wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka galmudug axmed shiref falagle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cabdifataax xasan faarax ayaa dhismahan soo booqday si ay ula wareegaan waxaana dadaalka la wareegidda dhismahan uu ku yimid juhdi ay sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo taliska guud ee booliiska dowlad goboleedka galmudug oo iska kaashaday in xaruntan wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka galmudug lagu wareejiyo la wareegitaanka xafiisyadan ayaa soo afjari doonta habaacsanaan muddo dheer ka jirtay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka galmudug waxaana xafiisyadan ay fariisin u noqon doonaan waaxda warlaliska ee wasaaradda oo ay hoos tagaan telefishinka iyo raadiyaha dowladda wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka galmudug axmed shiref falagle oo halkan kula hadlay warbaahinta waxa uu tilmaamay in xafiisyadan sida ugu dhaqsiyaha badan loo howlgelin doono isagoo carabka ku adkeeyey in la bilaabayo dhismaha anteenada amaba taawarka raadiyaha si loo bilaabo baahinta wararka raadiyaha oo muddoba hakad ku jiray waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirku in ay howlgelayaan xafiisyada telefishinka oo halkan loo soo rarayo ayna ka bilaaban doonta halkan baahinta wararka dowladda ilaahay filigiis maantay waxaanu la wareegnay xafiisyadii wasaaradda warfaafinta ku shaqayn lahayd qeybaheeda warraliska sidaa idin muuqata waa xafiisyadii oan saakay furahoodii la soo wareegnay awalna waxaad la socoteen inaan telefishinkii iyo raadiyihii la wareegnay wixii hadda ka dambeeya telefishinku iyo raadiyoba xafiisadaana ka howlgeli doonaan antinooyinkii raadiyaha ayaa maanta ama beri la rakibi doonaa oo cod hawada soo gelin doonaa wasaaradda awal meel ay degan tahay iyo brogaraam kale iyo waxba ma jirin haatan ayaanu aada uga shaqaynay waxaana marba marka dambeysa isa soo taraaya inaynu helno goobihii iyo rugihii lagu shaqayn lahaa waxaan aada ugu mahad celinayaa oo qeyb muhiimna ku lahaa inaanu xafiisadan helno madaxweynaha dowladda galmudug axmed cabdikaariye iyo madaxweyne ku-xigeenka cali ciid aada ay u mahadsan yihiin xasaguna aada nooga kaalmeeyey oo deris nala ah runtii oo qorshahan isaguna qeyb nagala qaatay taliyaha booliska galmudug taliya bishaar madax kale aada ba iyagana ugu mahad celinaynaa meeshu waxay deris la tahay oo qeybta kale nala degan qeybta booliska ama taliska booliska waxayna ku taallaa goobta waxa weeye waa meeshii la odhan jiray enji dhexdeeda marka maanta guul weyn ayaa u soo hoytay warbaahinta galmudug iyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska tallaabadan maanta ay qaaday wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa ay tahay middii labaad iyadoo isla bishan wasaaraddu ay la wareegtay telefishinka iyo raadiyaha oo aan gacanta ugu jirin horay cabdullaahi warsamo rooble galmudug tv dhuusamareeb